wuxuu igu dhahay noloshaydii. Erayada aan ku dhahayo ma ahan kuwa aan jeclaysan doono, ma aha kuwa ku farxad gelin doono, laakiin mar walba farxaddaada iyo noloshaada inaan ka fikiro ayaan xaq u leeyahay. Waxaan ku dhahay noloshaydii maxaa jiro, wuxuu igu dhahay hadaan xaqiiqda kuu sheego. Aniga dhaawaca markuu isoo gaaray, xaqiiqdii dhibaato badan ayaa laga sheegay, laakiin anigu ma aaminin. Laakiin isbitaalkii aan tagay ayaa xaqiiqda dhabta ii sheegay. Isbitaalka Muqdisho wuxuu ii sheegeen wax xaqiiq dhab ay noqotay noloshaydii. Ani adi waxaan ahay laba qof oo jacayl iyo farxad wadaagay oo ismihirsaday, laakiin aan isguursanin noloshaydii. Halkan waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto, iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka. Waa anigu ahaa Subar Carab. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Kenya. Waxay dhahda waxaan ku dhashay Kismaayo, waxaan ahaa curudda reerkayga, aabbahay iyo hooyaday aniga weynaa. Qoyskeenu wuxuu ahaa qoys sabool ah oo noloshay ku adag tahay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn aabbi iyo hooyo waxay go'aan ku gaareen in aniga la ii diro Kenya oo xilligaa ay ku nooleyd habareetii hooyaday la dhalatay oo halkaa caruur dhare ugu furnayd. Waan soo baxay, waxaan imid Kenya. Maalmo kadib waxaan bilaabay shaqadii oo ay lahayd habaryar. Go'aankaygu ugu weyn wuxuu ahaa sida qoyskayga duruufta iyo dhibaatada ay ku haysato Kismaayo intaan awoodo ananiguna u dadaalo. Waxaan u noqday shaqadayda daacad. Heer waxaan gaaray habaryar ay igu aaminto dhammaan shaqadeedii. Bilaagi hore markaan imaanayay shaqaale oo keliyan ahaa, laakiin markii dambe habaryar waxay ii dhiibtay maamulka meesha, waayo waxaan ahaa gabar aabbo hooyo ay walaalay ka baahan yihiin. Shaqadeeda mar walba wax walba aan ka hormarinayay, waayo waxaan ka soo tagay waxbarashadii, waxaan ka soo tagay aabbe, waxaan ka soo tagay walaalahay, waxaan ka soo tagay hooyaday. Dhammaantood waxaan ugu soo tagay waxay ahayd oo waxbarashadeedii aan ugu haray sida qoyskayga aan wax ugu tari lahaa. Waxaan u noqday shaqadeedii daacad. Markay aragtay habareetay shaqadan daacadda u ahay, aan u dadaalayo, shaqadeed oo dhan ayaa ii dhiibtay. Aniguna waxaan is saaray mas-uuliyad labaad, waayo shalay haddii aan qoyskayga keliya ka fikirayay, maantay habreer oo iidana waalidkayga ah isoo gacan qabatay oo shaqadii oo dhan igu aamintay. Go'aankayga ugu weyn wuxuu ahaa inaan shaqadaa fiiriyo sidaan ku horumarin karo inti karaankayga. Wuxuu waqtiga socdo 4 sano ayaan ka shaqaynayay. Xaqiiqdii meesha aan ka shaqeeyo waa meel dharka dumarka lagu gado. Inta badan waxa noo imaanayay waxay ahaayeen dumar. 4 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah, waxaa noo yimid wiil ay hooyadii wada socdaan. Dharay naga gateen, weli dhar badan ayay naga gateen anigaa u shaqaynayay. Habeenkii ayaa waxa ay soo wacay wiilkii maanta hooyadiisa waday. Wuxuu igu dhahay aabbahayo, dharkii aan maanta gadanay mid ka mid ah ayaa hooyo ku yaraaday. Waxaan ku dhahay dhib ma lahan, hadda waan hooyo rabaa, beritoole ii keen. Waayahay ayuu igu dhahay. Subixii ayuu wuxuu ii keenay dharkii, waan ka bedelay, kadib wuu iga tagay. Habeenkii dambe ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay xaqiiqdii waxaa tahay gabar dulqaad badan, aadna u naxariis badan, waayo hooyadii sidaan ugu adeegaysay ayaan aad uga helay. Waxaan ku dhahay anigu waa shaqadayda, haddana hooyo markay tahay, waayo hooyo waan jeclahay. Halkan waxaan u imid inaan hooyaday u shaqeeyo. Hooyo walbo Soomaaliyeedna dareen gooni ah iyo mudnaan ayay iga leedahay, midda shaqadana way dheer tahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, oo adiga hooyada iyo aabbaha lama noolid miya? Waxaan ku dhahay maya, waayo aniga habreetay ayaan la noolahay. Meesha aan ka shaqeeyana habreetay ayaa leh, hooyaday aabbahay ayaan wax u taraa oo aan u shaqaystaa. Kismaayaan ku dhashay, Kismaayaan ka soo tagay si aan hooyo iyo aabbo ugu shaqeeyo. Wuxuu igu dhahay runtii gabar wanaagsanaa tahay, waayo hooyadiiba maanta dhan way kaa sheekeynaysay, waa gabar baariya dhahaysay. Markaasaan ku dhahay waa qasab in waalidka baari loo noqdo. Aniga qaasatan hooyo walbo aad baan u ixtiraamaa.
wiilkii wuxuu bilaabay galab walba inuu isoo waco, habeen walba isoo waco si walaaltinima. In muddaha markaan wada hadlaynay ayuu maalin wuxuu idhahay, waxaan rabaa inaan arrinkuu sheego, inaan wada kulannaan rabaa. Waxaan ku dhahay walaalkay, anigu maalinta sabdiga iyo axaddu keliya ayaan jaanis leeyahay, waayo meeshaasoo dhan aniga mas-uulka ah, kamana soo tagi karo meesha uu furan. Waayaha wuxuu igu yidhi, maalinta aad jaaniska leedahay haddii aad doonto xaafaddan kugu imaanaa. Aniga xaqiiqdii xaafadda inuu igu imaado ma rabin, waayo habariirtay waxay ahayd habariir aad u kulul oo gabdhaheeda runtii si aad iyo aad u ilaaliso. Anigana wiil inuu guriga igu imaado, markaas waxaan u arkaayay dhibaato. Waxaan ku dhahay, maya xaafadda ha igu imaanin, waayo aniga ma ihi gabar hooyadeedii aabbaheed la nool. Waxaa la noolahay habariirtay, marna aan shaqaalo u ahay, saas daraaddeeda ma rabo si qaldan inay ii fahanto. Meel aan ku ballannay labadeeni, ugu dambayntii waan wada kulannay. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii sababtaan kugu wacay waxay tahay laba dareen oo aniga igu jiro inaan kula wadaago. Xaqiiqdii adigu waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, ixtiraam badan, anigu shaqsiyaddayda aad baan kaaga helay xaqiiqdii. In muddo ahaan kula hadlayay oo si walaaltinimo aan kuu soo wacayay, dareen jacayl ayaa xaggeyga jiray, waayo aad baad ii soo jiidatay. Midda labaadna waxay tahay, hooyadii aaday kaaga heshay waxay igu tiri wiilkayga, haddii gabadha ay tahay gabar madax bannaan, hooyo macaan, waa gabar wanaagsan, maantay aaday u adag tahay gabar wanaagsan in la helo. Aniguna runtii labadaas arrin ayaa igu taagan, waxaan jeclaystay inaan kula wadaago, adiguna qalbigaaga iyo jawaabta ay siinaysid inaan kaa helo. Waxaan ku dhahay, walaalkay, aniga 4 sano iyo ayaan joogaa Kenya. Xaqiiqdii xiriir, jacayl, intaba maana fiirinin. Kaliya waxaan fiirinayay subaxii aan u soo kacayay, habeenkiina aan u hooyanayay, sidaan reerkayga u caawin lahaa, una shaqayn lahaa. Shaqadaa aad arkaysid ayaan wax walba ku soo koobay, waayo farxadda iyo nolosha reerkayga, waxbarashada walaalahay ayaa halkan ku jirto. Wuxuu dhahay, adduunyada qof walba arkaysid wuu soo rafaaday, wuu shaqeeyey, laakiin ugu dambayntii qof walba naf ayuu leeyahay, qalbi ayuu leeyahay, ugu dambayntii xiriir iyo nolol ayuu suubinayaa. Adigu waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, waad u baahan tahay mustaqbal, waa dhab in reerkaagaad caawiso, laakiin waxaad ogaataa anigu waxaan rabaa inaan reerka kula caawiyo, garabkaaga istaago. Xaqiiqdii gabar wanaagsanaa tahay, fursadda ha iga luminin. Waxaan ku dhahay, waa arrintaa walaal, xaqiiq waxaa ah qof walba oo nool mustaqbal iyo rajo inuu leeyahay. Weli anaga haddaan dumarnahay, waxaan jecel nahay inaan hooyo noqonno, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku iloobay reerkayga sidaan heer u gaarsiin lahaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, abbaayo, kolley nolol qof waa la wadaagi doontaa, fursaddan aniga ha iga beel dareenin. Waxaan ku dhahay, walaal, way wanaagsanaan lahayd, laakiin maantay ma awoodo, iga raali noqo. Xaqiiqdii si walbo ila hadlay, waan ka diiday, waan ka soo tagay. Ma ahayn wiil quusta, mar walba way soo wacayay. Markaan ku dhaho jaanis ma hayo, wuxuu i dhahay, waan ogahay inaad xiriirkayga ka fogaanaysid, laakiin waxaad ogaataa anigu si dhaba inaan kuu jeclahay, kaamana hari doono, qalbigeygana lagama yaabo qof kale inuu galo. Si walbo wax walbaan u sheego, ma ahayn qof quusta. Waxaan xasuustaa ciiddii markii la gaaro meesha ayuu inoogu imaanaaye, wuu i caawinaaye isagoo wax lacagaan rabin. Ugu dambayntii anigu xaggeyga dareen jacayl ayaa galay, waayo qof si walbaad ula hadasho, wax walbaad u sheegto, ana jacaylkiisa, farxadduu ku siinaayo, garab istaagga uu kuu muujinaayo, ana marna isbeddelaynin. Ugu dambayntii anigu wiilkii waan jeclaaday. Waxaan ku dhahay, xaqiiq waxaad qalbigayga raadiso, ugu dambeyn waad ahaanatay xaqiiq, aniga xataa waan ku jeclaaday, laakiin waxaan kaa codsanaa oo aan kaa baryaa, markaad ogaato inaan si dhabaa kuu jeclahay, markaa ogaato inaan kaa fikirayo, markaad ogaato xisaabta nolosheeda inaad qayb ka noqoto, waxaan kaa codsanayaa inaan garabkaaga weynin, qalbigayga dhaawac u geysanin. Waad arkaysaa, reer aan waxaan u ahay aabbe, hooyo, wiil iyo gabar intaba. Wuxuu igu dhahay, waxaan kaa ballan qaadayaa intaan caafimaad qabo oo aan noolahay inaan garabkaaga istaago, marna ayna dhicin qalbigaaga ina dhaawaco. Waxaa noo bilowday jacayl aad u qurux badan,
وليجي أنا سو بنين هل كان وهويجا قصوين كا أهيك سلمبر ون مر والبو حانكو سو جد بيا قصوين حقيقة كوا مروجا وقلب جاجا تابنا يا كوا عدكو فرح دانتو يا كوا أنا قط على جلني بلشدة إن كوا عمر قاتان مر والبو حان ديار كلا هاي إن البلشدة أسو جد بيو قصة عديو كوكول عدي حنون كبدن أما فرح دبدن قلب جاجا كجو حيو هدي عدكو عصبت هاي جنلك فضلا سبسكرايب نوده ونشر جري أصحاب تادا هاي لوبين بيج كنا إن دفلو نوده هذا مر والبو حان كلا هاي هقول استوجع هيلك وأنا جوا صبر عرب.